marka daawadayaasha ku xir meeshan waxaan rabaa inaad rajad dhiginaha 4000 oo daawashada buuxiya kadib iska ilaali wax la yiraahdo inaad qof kale wixiisa soo qaadid jannaalkaaga nadiif ha ku ahaado kadib review-ga u dambeeyo oo qaybta saddexaad dalbanaysa markii lagu soo aqbalo waa la fiirina inaadan muuqaal aadan lahayn oosan kugu jirin heese islaameed oo koobiya inuusan kugu jirin kadib markii la arko waa lagu soo aqbalaa youtube-ka markii lagu soo aqbalo waxaa laga rabaa shayga aad gashanaysid 80% inaad lahaatid tusaale muuqaalka hadda anaga aan ku jirno kala muuqaal kale markaan reactionka bixiyna inaad 20% oo keliya ka qaadano laakiin haddaad dhahdid muuqaal islaameed aan soo qaadana 80% muuqaalkaaga aad gelisid hadduu kugu bato youtube-ka xayisintaaga oo kaala laabana ani YouTube-ka igu dambeeyay 2018 kan laga xiray $70,000 ku jirta news oo ahay waxaan soo gelinay horo ka kici jiray dadka hadda dhaha ma aragtay 6 bil iyo 1 sano jira 2 milyan aan sameeyney halkii labadii habeen aniga 1,000,000 qof aan view sameeyay jiray waa halkii habeen 500 iyo 1,000 aan soo booqan jirta that's why amarka alle YouTube wuxuu xiisa lahay xilliga la barin insha Allah waa mahasantihiin YouTube lacag waa leeyahay qofka views uu leeyahay dadana lacag leh hada dumarka kala hada oo make up ka sameeyo kala adna iyo dad badan aan jiro CK waa asna qaan ma sha Allah asna waa leeyahay Idris iyo ragas lacag ka sameeyaan maxay la waa YouTube yada waa weynadeen maalintii wuxuu soo geliyaan 100,000 daawaneysa marka waa ma sha Allah dudurmeed ayda lacag ay leedahay marka laakiin dadka soo kaca muhiimada waxa waaye hadii AdSense ka lagu deeyo ina maalin kasta joogtaysid 2 muuqaal ama 3 muuqaal adiga waxa sameysatid shaqadiida leedahay ee waaye muuqaalka hadda aniga aan tuuray 83% ada iska roo dhahay maxaa u tuuray 83% hadda leedahay beelo waa walaal tuuray hadda ay waa tuurta laakiin waxa laga yaabaa in hees kugu jirto islaameed ha heesii Soomaaliya dad iska ilaaliya 83% ada ha heesaha dhan iska ilaali YouTube waxa ogahay amina dal oo hees ay qaatay 7 sano ka hor kaliya xayisin ahaan loo soo geliyay YouTube loo diiday review ku maqnaay maanta kala muuqaal la sameeyay waxa la soo geliyay amina dal heesteeda ah kidib waxa u soo hordhacay copyright contact-ka u soo dhacay waxa la yiri heestan qofa iska leh ogaaw isla maalinta ku xigta waxa loo soo celiyay reject oo la leeyahay YouTube kaada waan fiirinay waxaan ogaanay in hadda aad kamid aha karin dadka monetize-ka u soo deynay fadla muuqaalada tour ama wax ka bedela leeyin waa hal muusigya marka inta cusub tahay review ay ku jirtid iska ilaali hees ina saarta YouTube-ka waxa ku kaydsan muusig oo gudaha ku jirto free ah soo dejiso marka aragtid ina wax saartid ama aad safraysid vlog oo kala sameeyaysid ina saartid ayaa ku wanaagsan saasaan idin leeynahay meelaha markii la taga hees heeso qaraamiyo kala wasaa kartaa laakiin